بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا ونكسن داود يالي دي لهان تيمبا ميل كستود نغا داوان ايسان هل كانوا تلفيشن كي ستار تي في ستوديه اسمقالة ده هرقيسة كنا سو دواد داود يال ورقا يغي قلب نمو ورقنا وحايدين لسعود سين دونا نيقو مصطفى محمد عمر ورقيو كوبان madaxweynaha Soomaaliland oo xadhiga ka jiray xarunta gargaarka degdegga ah ee lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kula la qaatay gudoomiyaha ururka midowga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho gudoomiyaha xisbiga muhaafidka ah ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo kula la qaatay jahliyada reer Soomaaliland ee dalka Kenya xulufada Sacuudigu hoggaamiyo oo beenisay inay duqeeyeen dad qaxoontiyaha ka gudbayay badda cas taawadayaal intaasi waxa weeye qodobada warkeena ugu doorka roon leh hayeeshay intaynaanu gelin qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku wada nasanno qadar adeega bulshada ah.